dadka ku nool degmada qarna ee xarunta gobolka Karkaara ayaa lacaga iska aruuriyeen waxa ay gaarsiiyeen dadku abaartu ay saameysay ee ku nool deegaano hoostaga degmada qarna iyo nawaaxigeeda. warbixin amurtaasi ku saabsan waxaa qarna ka soo dirtay waryaheena Qadra Waabare. iyada ay jiraan abaaro saameeyay dadka iyo dunyada ay kana jiraan gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ayaa ka mid ah meelaha sida aadka u saameysay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. xilli ay isu soo guureen dadka reer guuraaga isaga kala yimi gobollada Soomaaliya una soo hayaamay gobollada Puntland, gaar ahaan bariga Puntland ee degmooyinka hoos yimaada gobol Karkaar. roobabkii iyagu ka da'ay goobtaasi xilligan ayaa waxaa laga soo sheegayaa reer guuraaga ku sugan goobihii roobabkii hore ay ka da'een oo ka mid ahaayeen degmooyin hoos yimaada gobol Karkaar abaaro aad u baahsan. magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar waxay ka mid tahay magaalooyinka isu taagay inay caawiyaan walaalahooda tabaalaysan ee reer guuraaga ah, waxaana ay iska soo ururiyeen shacabka ku nool magaalada Qardho deeq isugu jirta dhar iyo raashid, waxaana iyaduna sidoo kale ku deeqday booyada biyo ah hay'adda Baasaween ee biyaha Puntland. deeqdan iska soo ururiyeen shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa waxaa ugu horrintii ka hadlay una mahadceliyay shacabka guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo mas-uul ka tirsan hay'adda Baasaween Puntland Cumar Maxamed. uu kala baxay geedihii waa dhammaadeen, xilligii waa soo adkaaday, dadkii waa laga soo noqday, maantana waxaa loo soo guuray soona Qardho. dhammaan dadkii wax jooga iyo wax ku soo wajahan bay yihiin. waxaa la rabaa marka dadkaas soo baadi guuray oo socda in loo istaago sidaynu hore u sheegnay, oo wax alla iyo wixii la taakulo ah oo la tari karo in la taro, ama ha noqotee dhinaca biyaha ama ha noqotee dhinaca raashinka labadaba. waxaa kaloo ku faraxsanahay maanta inay halka yaaliin booyadihii ay dowladdu bixisay oo ay wakiilkeedu hay'adda Baasaween ay halka haddii hogaaminayso, oo runtii loogu talagalay iyaguna in ay biyo gaarsiiyaan dadka tabaalaysan ama gobolka Karkaar guud ahaanba, oo innaga martideena loo yahay. waxaan usoo jeedinaynaa iyaguna inay kacaan, runtii ay kaalin mugle ka qaataan sida ay haddeer ururkii dhallinyarada iyo ururka haweenka oo isku duuban iyo waxgaradka magaalada ay u kaceen oo magaalada ay uga ururiyeen waxyaalo fara badan oo kalagedisan, ama raashi ha noqoto ama ha noqoto lacag ha noqoto, intaba runtii oo maanta aad u jeedaan gaariga halkaa dhaynaha oo taagan waa wixii dadku ay sadaqaysteen. waxaa farxad inoo wadaa inaynu dadkeennii rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel u wada taaganahay maantana, aynu ka qayb qaadanayno sidii aynu badbaadintooda naf iyo maal aynu u dhinac taagnaan lahayn. waa wax lagu farxo weeye. intaa markaan uga soo gudbo Baasaween, waxay maanta halkan ku daahfuraysaa gaadiidkii loogu talagalay dadkan, inay dadkan dhibaataysan oo gobollada badan ka soo guuray oo haddana hadda geediga labaad gelayo sidii loo waraabin lahaa gaadiidka qayb qaadan lahaa. guddoomiyaha ururka haweenka gobol Karkaar Faadumo Cumar Xuseen iyo guddoomiyaha ururka dallada dhallinyarada ee gobolka Karkaar Cabdiqaadir Maxamuud Barma ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii iyagu isu taagay in ay shacabka ka soo ururiyaan deeqdan maanta halkan laysugu keenay. dadka tabaalaysan ee walaalaheena ee inoo soo baadi guurasiiba, waxaan aad ugu mahadcelinayaa baahda maamulka reer Karkaar iyo reer Qardhood dhammaantood oo weliba ay hogaaminayaan oo horsad yihiin haweenka iyo dhallinyarada sida sharafta leh ee quruxda badan ee qiimaha leh ee dabaqashada bini'aadanimada iyo islaanimada iyo wadaninimada leh ee ay ugu gurmadeen maanta dadkooda, oo weliba shacabka reer Qardhood oo gabdhaha weliba ay la barwan yihiin. markii boqolkiiba loo qaybsho saddex meelood loo qaybiyo, 2 meelood haween bay ahaayeen wixii si fiican ka ayaa isugu tagay maxnoosii ama dhalinigelinayay. waxaan leeyahay ilaahay ha idinka abaalmariyo, ilaahay idinka dhammaan shacabka reer Karkaar isku duuban ee horumar reer Qardhood ah, dhammaan bulshada reer Qardhood waa bulsho jecel deeq inay la baxaan wax la baxaan habeenka hor, ilaahayna jecel. waxaa ilaahay mahadiis ah in bulshada reer Qardhood iyo gobol Karkaarba ay garteen dareemeen baahida haysata walaalahood ee u soo guuray ee roobkii yaraa ee ka da'ay deegaamadan hoos yimaada gobol Karkaar u soo guuray ee maanta ku dacdaraysan ee dareenka ay dareemeen waa wax ilaahay looga mahadnaqo. waxaan leeyahay aad iyo aad abaalkiina ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka. guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe Dhaqaaje ayaa ugu dambeyntii ka hadlay, waxaana uu mahad celiyey hay'adaha iyagu hiil iyo hooba la garab taagan dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana uu sheegay in ay soo socdaan hay'ado kaleeto oo biyo
ودقي تتكي أبارو ساميين وحن مانت هالك سوغون نمي وكو دافورينا ان بيو ان سو غارسيان هيا دباسوين يا يونسيف او اسكاشانا يا ادبا نوغو مهد علينا مرول با غرب استاقا اي غرب استاقا يان دتك اي دويو تاباليسا بيها سوغن كوني الله بقول يا لحدن بويدود oo la dhaamin doono insha Allah la dhaamin doono dhaqso lo dhaamin maanta la bilaabayo ee waxa kale oo halka jooga ee booyadii dawladda Puntland ku deeqday hay'adda baasweyna gacanta nagu soo gaarsiyeen oo iyaguna maanta shaqadoodi halkan ayaamahaana shaqadii wada hadana shaqadii hore ka sii galaya ee aad baan ugu mahadcelinayaa hay'adaha kale oo nala shaqeeyay oo iyaga laftoodu ee nala shaqeeya oo markasta na garab istaagan iyo dawladda Puntland mar walba dadaal ku jirta sidii arintan ee adag ee loola tacaali laha loo samata bixin laha dadka iyo duuyada tabaleysan ee hay'adda NRC iyo IRC oo iyaguna saaso kale deeqbiyaan soo gaarsiyay aad baan ugu mahadcelinayna sidaas oo kale bari waxaan sugeynaa insha Allah hay'adda Shilkoon iyo Baasaween iyaguna biyo noo keen doona iyagana saaso kale insha Allah jecelayna dhaafuro ee waxaan ku noqonayaa aad ugu mahadcelinayaa ee dhalinyarada isxilqaantay halkan maanta keenay 220 qoys raashinkooda inay gaarsiyaan wa oo isku dhalinyarada isku tashada iyagoo maamulka degmada isku tashadeen ee dhamaana dadka waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dabadba in arintaas laga qayb qaato abaaraha baan ee ka jira Soomaaliya gaar ahaan gobolada Puntland ayaa waxay yihiin abaaro xilliba xilliga ka dambeeya ay baahadoodu sii weynaanayso